شركة دسمها النجاح أي سومالي لان كانت شقالة أجانب أودا شاي دالكا بنغالاديش كواسوكا شقين دونا شركة داسي سيدا وربحين تاني مركلا وكويق يووريها يغا محمد فارح ومادي iyadoo ay Soomaaliland sanadadan ay ku soo badanayeen shaqaalaha ajnabiga ah ee ka imaanaya wadamada Asia gaar ahaan kuwa ka shaqeeya dhismayaasha ayaa waxa shirkadda Najax ee ka shaqeysa dhismaha ay magaalada Hargeysa ku soo dhaweysay shaqaale ka yimid wadanka Bangladesh oo shaqayn doona shirkadda Najax waxana markii ay shaqaalahaasi ka soo degeen madaarka magaalada Hargeysa warbaahinta la hadlay maamulaha guud ee shirkadda Najax Ibrahim محمود عيسى iyo sidoo kale injineer Khadar Ciise Haybe waxaanay ka warbixiyeen shaqaalahani ka yimid dalka Bangladesh oo ay sheegeen in ay Soomaaliland ku soo kordhin doonaan dhismayaal tayo leh waxaan u sheegayaa dhamaan madaxda Soomaaliland iyo guud ahaan madaxda Soomaalida meel kasta ay joogto inaan u keenay shaqaale ka kooban 7 xubnood kuwaasoo fulin doona dhammaan adeegyada dhismaha ee ay shaqaaluhu fuliyaan taasoo lagu sababtay ama lagu keentay markii aan ogaanay in baahi dheeraad ay jirto oo loo qabo shaqaale xirfad iyo aqoon u leh dhismaha waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baa ugu bishaarinayaa shaqaalaha aanu keenay inaanu kaga faa'iidaysano farsamada iyo aqoonta ay leeyihiin anagoo uga faa'iideynayna dadkayaga dalkayaga iyo dhismayaasha aanu ka wadno dhammaan gobollada Soomaaliland oo taariikhdu tahay abriil labadeedii waxaa noo yimid shaqaalo ka kooban 7 qof una dhashay wadanka Bangladesh shaqaalaha soo shaqadoodu ay noqon doonto finishingka dhismaha waana markii labaad ee ay noo yimaadaan shaqaale ajnabi kadib markii aan ogaanay in baahi badan ay jirto loo baahan yahay shaqaale dheeraad ah ayaan isku daynay inaanu keeno shaqaale cusub iyadoo aanu rabno inaanu shaqaalihii wadanka jooga localka ee Soomaaliland aanu uga faa'iideyno xirfada oo ay kala xalaan aqoonta ay u leeyihiin maadaama ay ka soo shaqeeyeen wadamo caalamka khibrad badan oo ninka ugu yari 10 ilaa 6 sano ayay khibradoodu ay tahay maxaa farax umadde Soomaali Channel Hargeysa